waxaan safar ku tagay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool anigoo ka soo kicitamay dalka Turkiga dibkii dhacayna aynu wada ogeyn dhamaanteen waxaan u tagay markii aan kulanay madaxweynaha iyo madaxda kale ee dalka bilan xoogaal u noqdo xaaladda ka jirta magaalada Laascaanood iyo inaan xog dhaba aan la wadaago madaxweynaha taasaanan hadda la imid oo inaan warbixin iyo xog isweydaarsi madaxweynaha aan kula soo noqdo ee runtii waxaan aad iyo aad madaxweynaha iyo dawladda uga mahadnaqaya in tala soo jeedintii ahayd in ciidamada magaalada gudaheeda laga saaro si loo yareeyo dhibaatada loona ilaaliyo dareenkii shacabka ee kacay in sida ay ahayd ay u fushay ilaa iyo hadeerna arintaasi ay keentay guul weyn runtii aanay dhicin wax dhibaato ah oo cusub marka laga reebo intii dhacday maalmihii hore ee waxa kale runtii iyana arrimaha aan u tagay dee kamid ahayd ee meesha in maadaama uu jiray kacdoon iyo dareen shacab baaqna uu jeediyey garaad jamac garaad Ismaaciil oo in garaadadii dhulbahanta ay isugu yimaadaan magaalada Laascaanood in arrintaa laftigeeda sidii ay u hirgeli lahayd si nabadgelyo ah dadkuna taladooda loogu madax banaanayn lahaa oo ay iyagu tashan lahaayeen iyagu wax culays iyo furfur iyo dhibana aan cidina u geysanin oo iyaga taladooda loo madax banaaneeyo oo aanay dareemin marna muxuu ahaa riixis iyo gacan bidixayn aanay u dareemin runtii taasina si wanaagsan bay u dhacday oo qayb weyn ay ka ahaayeen ciidamadii deegaanka u dhashay ee joogay magaalada oo ilaa hadeer amniga magaalada ee gudihiisa gacanta ku haya ilaalintii iyo maxaan raday dhowristii madaxdii dhaqanka ee dadku lahaa iyo milgahoodina qayb weyn ka qaatay iyagana mahad gaar ah baan u jeedinayaa waxaan rajaynayaa in shirkaas hadda u socda ee isimada iyo uqaasha iyo aqoonyahanka culimada iyo waxgaradka inuu noqon doono shir mid dhal ah oo wax dhib ku ah dalka iyo dadka midna aanay ka soo bixin waxa muhiim ah oo runtii talada anigu aan kula soo noqday madaxweynuhu ay tahay in dadkii taladoodii ay u fadhiyeen iyagana aanan ka filayn wax dalka iyo dadka dhib ku noqda aanan ka filaynin oo ay tahay marka koowaad inay iyana taladooda u madax banaanaadaan marka labaadna ay wixii kacdoonkan midhihiisii la helo ayna ka dhalanin dhib ka weyn iyo xumo dalka iyo dadka midna gaara aanay ka dhalanin waxaan rajaynaynaa wararka waxa ka soo bixi doona shirarka ay isugu yimaadeen beeshu oo muddo dheer aan dhicin in magaalada Laascaanood ay isugu yimaadeen aan hubay inay dareemayaan inay hadda taladoodina gacanta ku haystaan cid hadda culays iyo saartayna aanay jirin siyaasadda dawladuna ay tahay inay iyagu wada tashadaan dawladuna ay diyaar u tahay mar walba ay diyaar u tahay wada hadal wax alla aan shuruud lahayn oo wax shuruudo ku xidhnayn wax walba in laga wada hadli karo oo shacabka iyo madaxda dhaqanka ee deegaankaasi laga la hadlayo wax kasta oo ama tabashaha noqoto ama habab ka weynaato arrimo masiiri ah noqote inay dawladdu diyaar u tahay baan halkan rabaa inaan ka cadeeyo runtiina madaxweynahana taasaab kula soo noqday taladaas oo ahayd inaan soo dhaweeyo sidii ama abroojka ay qaadatay xukuumaddu iyo madaxweynuhu u qaateen aan soo dhaweeyo runtii madaxweynahana waxaan kala kulmay soo dhaweyn fiican oo ahayd in go'aankii hore uu qaatay uu ku soconayo oo ah in ciidamadu ay dibadda ka joogaan magaalada loona madax banaaneeyo bulshadu inay shirkeeda ay qabsato wixii ka dambeeyana wixii wada hadal iyo tala ee ka soo baxa uu mar walba diyaar u yahay inuu dhinaca wanaagsan ka istaago وحنا رجعنا نستودع دونه.